ardayad masaari ah oo araggala ayaa shahaadada b h j da ee suugaanta ingiriiska ka qaadatay kulliyadda fanka ee jaamacadda mansuura iyada uu ku guuleystay darajada koowaad jaamacadda ayaa bayaanay soo saartay ku sheegtay in raana axmed awadiin ay tahay ardayadii ugu horreysay ee araggala oo shahaado jaamacadeed ka qaadata gudoomiyaha jaamacadda mansuura ah docr shariif katar ayaa aada u jeclaystay inuu kasoo qayb galo dood cilmiyeedka wuxuuna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay dulqaadka raana iyo sida ay ugu helan tahay inay ka hortagto dhibaatooyinka sida uu hadalka u dhigay rana xamid ayaa u sheegtay warbaahinta inay shaqadeeda kasoo bilowday dugsiga indhoolayaasha ee alnuur ee ku yaala magaalada mansuura ayna kaalinta koowaad ka gashay dhammaan marxaladaha waxbarashada ilaa ay kusoo biirtay kuliyadda fanka ee jaamacadda mansuura rana ayaa ka warantay qaar ka mid a dhibaatooyinka ay kala kulantay doorashada kuliyaddan taasoo in ta ay ugu wacan tahay qoyskeeda oo aan jeclayn markii hore inay ku biirto kuliyada fanka iyadoo tirhi qof walba wuxuu iiga dhigay barashada ingiriiska mid adag taas oo ay sii dheer tahay inaan anigu ahay ruux araggala balse igama reebin doonisteyda inaan ku biiro doktar rana xamid ayaa sheegtay in labada kun sideed iyo tobankii ay bilowday inay iska diiwaangeliso kuliyadda fanka ee jaamacadda mansuura diyaarinta cilmibaaristana ay ku qaadatay muddo afar sano ahrana waxay tilmaamtay in guusheeda uu sabab u yahay kormeeraheeda b h d da iyo tiknolojiyadda oo sabab u ahayd iyona waxbarashadeeda degdega ah raana waxay doonaysaa inay ku biirto jaamacada ay wax ka dhigto waxayna hadal ay saxaafada siisay ku tiri waxaan ku riyoonayaa inaan dhex istaago gudaha fasalada si aan uu maqlo cododka ardayda dadaalkeeda miro dhalay ayaa keenay in baraha bulshada ay qabsato guusheeda taas oo ay ku ammaaneen dadkii ka aragti dhiibtay dhagaalada iyo muuqaalada laga faafiyey hanashadeeda darajada b h d da